waxa soo baxay muqaaladii ugu horeeyay kulankii magaalada Asmara ee dalka Eritrea ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda ururka ONLF oo uu horkacayo gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Cumar Cusmaan. Gudoomiyaha ONLF ayaa shaaciyay kulankaasi oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu raaligelin ka bixiyay dhiibistii ay dowladdiisa Itoobiya u gacan gelisay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF. Wareysi uu siiyay warbaahinta ayuu Maxamed Cumar Cusmaan gudoomiyaha ONLF waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kula kulmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, isla markaana uu si shaqsi ah isaga raaligelin uga bixiyay dhiibistii Qalbi Dhagax iyo qaladaadkii ka dambeeyay ee dhacay. Gudoomiyaha ururka ONLF Maxamed Cumar Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa yiri: madaxweynuhu arrinta aynu aad iyo aad ugu xunyahay sida u dhacday buu mataqaanaa yuu muujiyey inuu aad iyo aad ugu xunyahay raaligelina uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu faraxsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raaligelin buu runtii ka bixiyay uu ahaa uu soo jeeday uu haalifa aan arrinta ayaa wax aan ahaanacay. Waxaa lagu talagelin bay ahay runtii sidii uu mataqaanaa uu meheen doonay sidii ahayn bay mataqaanaa dad kale u maamuleen. Marka raaligelin ka bixiyay madaxweynuhu runtii wax kale oo guud oo inuu ku biirinay ma jiro. Waxa Itoobiya gudaheeda iyo maamulkeeda iyaga aad weydiinaysaan, laakiin annagu inaanu ku urgobanima doonahay oo aanu doonayno xuquuqdii ummaddaasi ay lahayd inay helaan in arrintaasi inay hore u jirtay muddo dheer ay soo jirtay ilaa haddana ay jirto wax iska bedelan ayna jirin. Dowladda Itoobiyana wax arrintaas ay hadda go-aanho arrintaas saafula nala soo qaaday inusan jirin wadahadal uu socdaa, oo annagiyo Itoobiya wadahadal baa noo socda. Wadahadalkaana weli mu waa dhamaanin, meel uu ku dhamaaday oo mataqaanaa go-aan lagu gaarin ma jirin. Marka mawqifka yagu waa sidii hore weeye, dowladda Itoobiya inay gu-aysi tahay dalka yagiyaa haysato ururka ONLF inuu gobonimo doon yahay inuu yani urgobanimo doonaho doonahayo inuu beytkiisa ka horeeyo yahay. Labadaa mawqif baa jira. Mawqifkaasna sidaas uu taagan yahay, taasaana ku soconaynaa ilaa aanu ka gaarno ujeedadii aan lahayna ka gaarno. Saasuu soconayaa. Wax kaloo ilaa hadda isbedela maanan xagga Itoobiya ka arag. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa mid ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxa uuna aad u soo dhaweeyey in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsatay hadalkii qaladka ahaa ee ka dhacay. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Muqdisho Filmis, magaalada Muqdisho.